guddigu waxay soo jeedinaysaa waxay u soo jeedinaysaa shirkadooda golaha wakiilada in golaha looga yeedho guddiga qandaraasyada qaranka komishanka xuquuqulisaanka qaranka oo ka dhaga cadeygay inay guddiga hor yimaadaan islamarkaana ku yimaadaan kulamadii guddigu dalbatay. Guddigu waxay soo jeedinaysaa in golaha looga yeedho guddoomiyaha hay-adda qaxuntiga iyo barakacyaasha qaranka si wax looga weydiiyo hawsha hay-addu qaranka u hayso islamarkaana loogula xisaabtamo falkii ka baxsanaa anshaxa iyo wada shaqaynta dowladnimada ee uu ka sameeyey xafiiska guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada guddigoo ka wakiil ahayd gole weynaha. Guddigu waxay soo jeedinaysaa in golaha looga yeedho guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha si wax looga weydiiyo shaqada qaranka uu hayo islamarkaana loogula xisaabtamo ballanka bax iyo amardiidada uu ku sameeyey ee ka hor imanaysa qawaaniinta iyo sharciga dalka sidoo kalena wax looga weydiiyo sababta ay u soo bixi waayeen go-aamadii wada jirka ahaa ee hay-adda shaqaalaha dowladda. waxaa halkaa mudane guddoomiye mudan idinla wadaagaya xadiga dadka tacadiga tirsanaya ee camuudda ka badan shaqaalaha laga saaray qof ka mid a komishanka qaranka ee xeerka u waajibiyey inuu go-aanada hay-adda qayb ka noqdo oo wax ka ogaama jirin waa go-aano shaksiya oo guddoomiyu qaatabi ahaaye. ugu dambeyn mudane guddoomiye waxaan guddi ahaan soo jeedinnaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ku gaftay xuquuqda shaqaalaha masab kasta oo uu doonaha joogiyo. Number one, waxyaabaha aan xildhibaanada shacabkiina soo doortay ee waxa weeye muwaadiniinta ahaa ee dastuurku u damaanad qaaday waxa weeye xaqoodii istifaaca ee xeerka shaqaaluhu u damaanad qaaday qaabka qofka shaqaalihii haddii uu gaf sharci la yimaado lagu anshax marinayo dadka aan waxaa ku dhicin waxaa goolaha waajib ka saaran yahay maadaama inu mudanayaashii golaha wakiilada ee la doortaynahay inagoo aan u kala eegin aragti siyaasiga ku eegin aragti xisbi ku eegin dadkaas waa dadkiina doortay inaanay xuquuqdooda la lumin. guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdana waxaan usoo jeedinaynaa mudan guddoomiye saanu sheegnay waxaa ka baxday meesha awooddii hay-adda shaqaalaha dowladda komishankaa madaxweynuhu magacaabo goolahani ansixiyey oo waxaa loo magacaabay ahayd inay cadaaladda sugaan oo go-aano wada jira tallaabooyinka iyo ficilada hor imaada ay kaga falceliyaan waxay noqotay komishankaasi inuu komishan haddii aanu qaranka u shaqaynayn oo ille waxa weye dhiigbax buu ku noqonaya qaranka hay-ad dhan oo aasaasan inay mushaar qaadato iyagana xaaraan bay ku noqonaysaa inagana ceeb bay nagu tahay qarankana ceeb bay ku tahay. soo jeedinta guddiga waxaa weeye in komishankaa la baadi doono halka shaqadiisi ku dambeysay waxaa weeye haddii xeerkii haddii kale amadna lagu sameeyo inanka guddoomiyaha loo daayo inuu isagu maamulo meesha. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad u mahadsan yahay